waa halka ugu khayrka badan adduunyada waana guriga eebe waa halka muslimiinta ay ku cibaadeystaan dunidan korkeeda muddo bilooyin ah ayaanan la bilaabin dhismihiisa kadib markii uu u baahday dayactir dhulkana la dhigay ugu dambeense dib loo bilaabay dhismihiisa walaalo muslimiin ah ayaa sabab u noqday bilaabitaanka beedkan rabbi oo ciddii wax ku darsata adduunyo iyo aakhiro uu liibaanayo qaar ka mid ah culimada masjidkan ayaa ummadda muslimiinta ah meel walba oo ay joogaan ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo ah halka ugu khayrka badan dunidan aan saaran nahay wax badan waa isla soo waxayni laakiin maanta waxaan joognay inaan aasaaskii la shubo insha allahu tacaala dad badan oo sadaqaad soo dhiibtay waa jiraan dad badan oo hadda soo dhiibaran waa jiraan dad waxoodina soo gaarin insha allah marxuumiin oo kulli oo waxay dhaleen u sadaqaystay kulli oo wada jiraan waxaasna waxaa ka wada duceyn doona insha allahu tacaala culimada walaalyaal hawlahan qurux badan laga qayb qaato nabigu wuxuu sheegay sallallahu calayhi wasallam inay beddelkooda ay tahay janno ilaahay jannada guri uu kugu dhisayo ayuu nabi noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka waxaan in nafta lala soo dagaalamo oo beydka ilaahay laga qayb qaato walaalyaal waan waxaan u islaagsannaha halkaa qoraxda maanta oon isku boorinayna insha allahu tabaaraka watacaala nin baa inuu soo xamaalo ayuu wuxuu keenayay wuxuu ku soo shaqeeyey jornaatigiisii ayuu sadaqaysanayay nin baa suus timir ah sadaqaysanayay nin baa hantidiisii dhan baxshay sida abubakar oo kale radi allahu canhu oo hadda masaajidka loogu magac daray sid cumara wuxuu yidhi sid abubakran la tartamay markaasuu yidhi nisfu maalihi uu bixiyey maalkiisa bar uu bixiyey markaasuu yidhi barkaana ilaahay dartiisan u bixiyey barkaa kalena ilmihiigaan u soo reebtay uu yidhi qof kasta oo degan magaalada jowhar soo akhuna sheekh cabdiraxmaan uu sheegay in awali horta naftaana ka qayb qaadano kadibna dadka walaalahayno oon u gudbino wixii khayraade qof adduunyadan malaba sii jooga insha allah in yara qofka uu jooga kan ugu badnaa 8-9 gaara kan kale waaba ka sii yaryahay marka waxaan leenahay walaalaha waddanka jooga iyo kuwa dibadaha ku noolba insha allahu masjidka loo soo gurmado waa meel ilaahay loogu sajuudayo waa makaankii ilaahay cid iskale oo gaar ule ma jirto dadkan waa khudamaa waa adeegayaal ama waxay u adeegayaan diintaas marka masjidkan ilaaha loogu sajuudaa waa meel cibaado cid gaar ule ma jirto abuukar cali cadaabe abuukar yaale warbaahinta city magaalada jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya